Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo lala damacsana sida uu sheegay. Waxaan aniga iyo dhowr murashax oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin kale iyo dad shacab ahaan ka badbaadnay isku day dil oo toos ah oo la doonayay in nagula khaariji, ayuu yiri isaga oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga. Marsii horeysi maanta ayaa rasaas lagu furay dibadbaxyaal ay hogaaminayaan qaar ka mid ah midooda murashaxiinta uu ku jiro Xasan Cali Khayre. Waxay dhagaha ka furisteen amarka dowladda oo ahaa inaanan la qaban karin dibadbax sabab la xiriira COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyay. Mucaaradka dowladda ayaana ka cabanaya dib u dhaca ku yimid doorashada, iyadoo muduxeeladka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu dhammaaday. Muddada xilinta madaxweyne Farmaajo ayaa 4 sano ahayd, waxaana ay ku ekay 8 Febraayo sanada aynu ku guda jirnay 2020-ka. Mucaaradku waxay sheegeen in aysan madaxweynaha aqoonsanayn, dowladdase waxay sheegtay in madaxweynaha xilka sii hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro waqti la og yahay oo doorashada Soomaaliya ay dhacayso. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan halin dibadbaxyada iyo rasaasaynta ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Farmaajo awalna xilkiisii waa dhammaaday, madaxweynuhu maan aqoonsanayn waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal oogi, waa waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamilayna maba jirtaba. Saakii laga bilaabo waa dembi dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa, madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii aynu guridaayeen ee garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviation-kii ay gubanayso naloo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsiin lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ina soo xabadeeyey ee joogay jagboontiyada aan marayna halhalan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku toobo keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyada u heliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaa fursadda haysanin waa keligii talis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la casiri kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsii waayey, Itoobiyaana cabsii waayey, taangiyaal wata, argagixisa cabsii weysay, dadka qarax ku laysa wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysa oo kaa baqaaya. Mudaharaadka wuu soconayaa ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka dego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaa maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha ee xafiiska ku jira ina roob la soo mahayn warkiisa rabaa inaa maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaa maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaa maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaa warkiisa maqlaan rabaa. Hadday dadkan matalayaan, hadday deegaankan matalayaan, maantay kala cadaanaysaa waxay soo saaraan. Xalayto, raggeen halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyada hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay deganaayeen iyadoo lala damacsanaa dil. Maanta waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso la soo xabadeeyey, xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana Allah u naxariistay dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa airborka, xabadihii annagana la kusoo ridayay ayaa airborkii madaafiic ah, ayaa airborkii madaafiicda ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaaliya waxaan rabaa inaan markhaati gashado,
maanta meesha aan taaganahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama degin. Soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in kaligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhaxayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay in aanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay, anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad waqtigeedii dhammaaday, madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, oo ay xabad keliya uga soo hartay. Dunidina nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hortagto inta rabta in dalka la taranto reeyo. Inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hortagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda.